riyadaay soo dhawaada nalkasta joogtiin waa ninkii warka 24 landeeruhu landeeraha dhalay oo wadaniga ahaa ee qeyrtahay beesha dhul bahante waa beel maarkino cadaalad daro ku nool beesha dhul bahante waa beel maarkino cadaalad daro ku nool hadda ka hor beeshu waxay suubsadeen maamul maamulkaas waxaa la dhahaa soomaaliye qaatumo qaatumo maamulka qaatumo la suubi maamulka qaatumo waxa diiday madaxweynihii oo markaas waa oo joogay xasan sheekh ayaa diiday xasan sheekh waxaan u suubi karnaa maarkano excuse aan dhigi karnaa markaas waxa joogay gabre xasan sheekh meesha kama tilneynin aaba dhahno soomaaliyeed xasan qurux xadarto meesha maarkano gabre ma joogee ma u hiili doonaa inuu maarkano beesha dhul bahante oo cadaalad darada haysato inay maamulkooda suubsadaan ma u hiilin doonaa ama uu ka xishoo doonaa siduu hadda ka hor ugu xishooday markuu haddana ka xishoodo excuse u suubi karo ani shaqsi ahaanteeda ma jiro sababta meesha gabre ma joogo soomaaliya wada joogto waa la is wada fiirinoyaa ee ma arkino khaatumo state inuu soo dhaweyn doonaa ama wuxuu ku dul dhisi doonaa banaadir state waa beel maarkino oo gaartay in loo hiiliyo waa beel gaartay in loo hiiliyo sababta saasu leh maxaa waaye soomaali ayaa hore u tustay in gumaysi laiska kici karo haddana ma arkinoyaa rag xabadda dhigay ma ah intaana ka ahayn horta dhulbaantii saddexay u kala qeybiyeen mid maqaar saar u ah majaarteen iyo mid maqaar saar u ah isaaq midkii kalena ma arkino xornimug ayuu ku jiraa waawaataan ii sheegay raggan xabadda ma dhigaan ekhayaartahay shaqsi ahaanteeda waxaan taaganahay haddaad tahay nin wadani ah landheero landheero dhale haddaad tahay u hiili beesha maarkino cadaalad darada hadda haysato waxaa kaloo ka mid ah cadaalad darada ee haysataa warsangeli warsangeli oo maarkino oo asagana dhibaatooyinkaasoo kala hayo iyo waxaa jiro maarkino kuwo kale oo maarkino kabta madax laga saaray oo fukushini camlo kale oo kabta madax laga saaray kuwaas iyo kuwo kaleoo maarkino aykana kabta kale madax laga saaray ekhayaartahay haddaa halkan aan fiirino dadkaa weli ma arkino kabta madax laga saari karin oo ma arkino keli maqaarsaar loo suubsanayo waa labadan beel warsangeliga iyo dhulbaanta labadaasna ma arkino cadaalad dare ayay ku nool yihiin anigu waxaan dhihi lahaa beesha ma arkino waa dhulbahante haddaad tahay nin soomaali haddaad tahay gabar soomaali ma arkino wadaninimo kugu jirto taageer dhulbahanto aan leeyahay dhulbahantoo waani garab istaagsannahay dhallinyarada hawiye dhan wani garab istaagsan yihiin dhallinyarada daaroodna wani garab istaagsan yihiin laakiin waataan ii sheegay labadan cadow cadowgii ma jarteen oo maarkino rabo inuu xukun un daaro dhan uu xukumo iyo cadowga isaaq oo rabo maarkino inuu soomaali dhan niga saaro waa inaa maarkino meel iska saartaa sababta maxaa waaye haddeerto shir baa soo gasheen shirkiina anigu waxaan jeclaan lahaa inuu rumoobo waxaan kasoo horjeedaa intaa maarkino iska qabsataan oo maarkino uu focuska ku nigalumo focuska fiiriyo yaa maarkino maqaarsaar ah yaa wadani dhulbahante state taageeraayo waan jeclaan lahaa inaa maarkino khaatumo state ee rumoobo waa ninkii warka 24 oo iska warhayno.